بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحن دوني هل كان كلي رنتي انت بدن كرسور كأنه ما هذا البدنين ودسا سياسة منهين لكن وحياليه وباهن عدين إلا جمال موايو إن أنا عدينه أنه راعينا مقرن سعد الشرعي يحيرك يوم هنا دا ما شغل أنا وحينه ayaan ugu ayaanu hadii jeer sameeyna marka maanta waxaan idinku yeernay waxa jira arintii go'aanka ay ka gaadhay maxkamaddu ee case-ki uu cudla xireeyay weydiki ogaa ee case-kaasi aad buu markii hore wuxuu noogu yimi rafcaan oo ma ahayn dacwaday maxkamaddu bilowday wuxuu noogu yimi rafcaan ahaan ee marka dacwaduna markii rafcaan ku timaado waxaan doonayaa halka inaan sharaxo maxkamadda sare dacwada badan baa ku yimaada rafcaan oo loo soo ambiil qaata waxay ka yimaadaan maxkamadaha hargeysa gobolkii degmada iyo kuwa rafcaanka toogdheer sool sanaag awdal dhulkoo dhan bay ka yimaadaan marka dacwaddu markay dhammaato maxkamadda sare waa halkii ugu sarreysay galka iyo dacwadda waa la celiyaa waxaa lagu celiyaa maxkamaddii soo bilowday dabeedna iyadaa fulisa marka iminka dacwaddan wucud oo kale waxay nagaga timi guddiga diiwaangelinta marka markaanu anagu xukunkoodii un baanu eegno laga cabanayay oo rafcaan laga soo qaatay wax xukunkoodii un baanu wax ka bedel iyo kaabis ku samayno wax ka bedel iyo kaabis maanu taaban dabeedna galkii waxaanu celinay sida aanu maxkamadaha kaleba ugu celino waxa galkii aanu u celinay guddiga diiwaangelinta 5-10 2016 oo uu noo saxaxay guddoomiyaha guddiga diiwaangelintu sababtoo ah iyagaa fulinaya iyagaa ilaalinaya iyagaa markaa dabagelaya xukunkaasina koodii buu ahaa laakiin maxkamaddu wax ka bedel iyo kaabis bay ku samaysay marka iyagaa laga filayaa inay fuliyaan oo ilaaliyaan oo way garanayaan intaas sharciyaqaanada labada dhinac la talinayna way garanayaan marka dhinaca marka la eego maxkamadda uma taalo shirarka axsaabta annagu ma maamulo ma diiwaangelino liisaskooda ma hayno shirarkooda ma xaadirno hadduu dhibaato ka timaado ma yimaadaan waxaasoo dhan waa shaqada guddiga diiwaangelinta oo imika maalinta loo tusaalay ugu dambeeyey shirkii dee wadani way fadhiyeen kii kulmiyey fadhiyeen shirarkan ay u cud imika labada garab oo kale ku kala baaqeenna iyagaa laga filayaa inay ilaaliyaan oo ay magaranaysaa dee u eegaan sharciga xeerfoodhiin sida uu siinaayo qodobada awoodda siinaya iyo go-aankii iyagu ay soo saareen ee wax ka bedelkii kaabista ay ku sameeyeen maxkamadda sare ay ku samaysay iyo xeerar kale dalka u yaala marka iyagaa eegaya shirarkan lagu baaqay ma sharci baa shuruudii ma buuxinaysaa habkaa loogu baaqay ergadu siday yihiin maxaa lagu salaynayaa waa shaqadooda waayo maxkamaddu dee ururo lama xidhiidho annaga dacwadda iyaga ka timaado ma rafcaan noo timaada markaan go-aan ka gaadhno waanu celinaa galkii oo dhammaystiranna xilligaan idiin sheegay 5-10 ayaanu guddiga diiwaangelinta galkii oo dhammaystiran dib ugu celinay marka taa waxaan doonaya halkaa u caddeeyo maxkamaddu meelnaba kama soo gasho fulinta xukunkii ay soo saartay xukunkaana mid ay iyadu bilowdo maxkamadaha ka bilaabmay muu ahayne mid ambiil rafcaan ku yimi buuha marka markaan wax ka bedel iyo kaabis ku samaynay waanu celinay midna waan idiin sheegayaa oo xukunkaa markii aanu darsaynay waxaanu ku dadaalay cadaaladda waayo waxaanu eegaynay xeerarka u yaala waddanka ee xeerfuulin ka mid yahay waxa kale aanu eegaynay maxay haydey heshiiskii labada dhinac ay galeen maxaa ka dhaqan galay ma wada dhaqan galay shuruud miyuu lahaa taa anagoo ka duuleyna waxaanu ku dadaalnay siday cadaaladdu tahay waa tkii ogaa dhinaca kalena labada dhinac way aqbaleen wadaweynka arkaayo way aqbaleen way soo dhaweeyeen marka inay dee maanta laga daba yimaado may ahayn way aqbaleen way soo dhaweeyeen maxkamaduuna had iyo jeeraale cidna ma raali geliyaan cidna duulaan kuma aha cidna kama soo horjeedaan cidna khalad ay samaysay ama mas-uuliyaddeedii ka soo bixi weyday ama 10 ha ka soo wareegto ama 5 ha ka soo wareegto ama 4 ha ka soo wareegto uma mas-uuliyadda ama shaqadooday ka soo bixi waayeen uma qabato waxa qoran ayuunbay raacdaa maxkamaddu waxa qoran maxaa qoran maxaa ka dhaqangalay heshiiska maxaan dhaqangelin maxaa xeer yaala kaasay ka duushaa marka kaasaanu ka duulay waxaananu aad ugu dadaalay inta awooddeeda inaanu cadaalad samayno oo aanu magaranaysaa aanu cadaalad raacno midna halkaasi guud aana u hadlaya oo aan de si gaara u hadlaynin siyaasaddu way isbedbedeshaa
marka hadii jaraal waxaan kula talinayaa siyaasiyiinta anagu siyaasiyiin ma nihin in heshiisyaday gelayaan ama imika ha galaan ama mustaqbalka ha galaan ama horaha u galaan inay aada uga fiirsadaan inay dabadeedna wixii shuruud ku xidhan ansixiyaan inay xeerarkooda u eegaan inay xeer foodhiin u eegaan inay xeerarka waddanka u eegaan waayo hadhow toole siyaasaddu male saaxiib joogtaa mana le ma garanaysaa waxay leedahay masaalix isbadbedesha dad maanta honi muul ku jiro isjecel baa berri iska hor imanaya marka shayga keliyaate ee ku anfacaya waxa weeye inaad waxaaga si fiican u ilaashato sharciga u eegto shay walba meel walba la dhigo la diiwaangeliyo guddiga diiwaangelinta loo dhiibo xeraanta loo dhiibo hay-adaha garsoorka oo dhan loo dhiibo waayo berri siyaasaddu way isbedelaysaa dabadeedna hadhow garsoorka iyo dadkan garnaqaya way ku adkaanaysaa inay wax ti raacaan markaad maanta adigu waxaagi geyn weydo wixii shardiya qodobana jirana ansaxso heshiisyada la gelaya waa inay kuu dhammaystirnaadaan siyaasaddu san ahaan mayso hadhow toolana dhibaatay ku noqonaysaa hay-adahan garnaqa ama guddiyaha ahaato ama maxkamadaha ahaata inay tix raacaan arrintaasina waa mid aan si guud u farayo oo waxa weeyaan dee waa in imika idinka arkayo axsaabtu heshiinayaan qolaa guureysa qolo kala qolo heshiisa la gelaysa wuxuudu waa inay sugtaan waa inay ansixiyaan waa inay xeerarka u eegaan waa inay xeerkooda u eegaan waa inay xoorfadhiyo haddii kale hadhow way ku soo baxaysa siyaasaddana habab badan baa laysu khiyaameeya oo waxaa jira habab taana waa mid guudoo annagana hadhow dhib bay noo keenaysaayo halkaanu ka soo gelaynaa wuxuu noqonayaa dee hadhow hadduu muran yimaado markay guddiyadaa diiwaangelinta iyo meelaha soo maraan garsoorka imanayaan marka garsoorku waa inuu helo wax cad uu ka duulo marka taana waa talo guud oon bixinayno inay magaransan dadku u fiirsadaan maxay ahaydey arrinka ugu dambeysa marka waxaan uga digayaa oo aan dee in garsoorka lagu soo degdego waayo garsoorku waa haybaddii qaranka waa supreme courtkii waddanka ugu sarreeyey waa marjaca ugu dambeeya loo noqonaayo imika rag badan oo siyaasiyiini waddamo badan oo kale ku soo noolaayeen marka kuma dhacaan inay aflagaadeeyaan maxkamad waddanka ugu sarreysa siday meelaha u tixgelinayaan u xeerinayaan waxaa fiican inay waddankoodana xeeriyaan oo meeshan haybaddii qaranka taalla waa maxkamad ugu sarreysay waddanka ma aha urur siyaasadeed ma aha siyaasadina halkan ma taallo marka taana waxaan uga digayaa in maxkamadaha iyo garsoorka habka siyaasadda loola hado taasina waa mid aan guud ahaan farayo waxa weeyaan mar walba marjaca loo soo noqonaya waa halkan annagana waxa waajib nagu ah cadaalad iyo garnaq iyo inaanu sharciga qoral iyo qoraal iyo xeer raacno annagoon cidna u wiilanayn cidna raali gelinayn cidna ka farxinaynin cidna si madax banaannagu aan uga gaadhin oon cidanina faragelinayn cid alla cid aan faragelinaysa waxa wey si madax bannaan oo dooda oo qodoba oo sharci in mahayday aan uga gaadhno arrinkaasina waa kaa waxa weeyaan waxa kaloon dee imika saa anagu hawl culus baanu hayna garsoorka halkan hawl culus baan kuhayna waanu soo badheennay marka qof walbana waxaan kula talinayaa maxay ahayday siyaasaddu way isbedbedeshaa go-aano adag baa la gaadhaa xanuunay leedahay xanuuno decision adag baa la qaadanayaa marka in loo soo badheero in loo badheero sababtoo ah waxa weeyaan waxaan qisooyinkan maqlay waxaa kamid a qiso kamid a ninkii maxamed ibraahim cigaal allah unaxariiste ayaa berigii militarigu inqilaabay 1960-kii ayaa waa tii markii dambe la xidhay xabsigii la geliyey maxay ahayday 20 jiro dabadeedna qisaska qaar dee la sheegay waxaa kamid a waxaa lala xidhay sheekh maxamed macalin dabadeedna iyagoo xabsigii ku jira oo sheekh maxamed macalin la xidhay diintana isagu aada uga soo bartay oo intuu xabsiga ku jiray buu aada u bartay ayuu qisas qaar waxa sheegay waxaa la odhan jiray ma hubo laakiin inuu ku odhan jiray sheekh maxamed uu markaan baxo siyaasaddiila waan ku noqonayaa madaxdii baan sii noqonayaa maxay hayday de waxaan kaa filayaa inaad dadkay taageero noqoto oo aad igarab istaagto dowlad dhan oo prime ministerka ah ayaa la inqilaabay xabsi yaroo xabsiyada ugu adag dunidaabuu ku jiray haddana aragti fishinari buu ahaa inuu madax noqon doono 20 sano kadibna uu noqday muddo gaaban buu noqday haddana 20 sano kadib waa kii de ummaddan hogaamiyey marka baasha siyaasaddu halkaa tale waxaan soo jeedinayaa waa isbedbedelaysaa waa inuu qofku fishinari ahaado oo uu aragti yeesho oo aanu maanta waxa jooga ku xisaabtamin inuu waxxeeriyo oo waxxeeriyaa mihiba oo uu qofku aragti dheer yeesho oo waxxeeriyo weliba annagu waxaanu ku baaqaynaa garsoorka ha la xeeriyo cadaalad baanu raacaynaa waanu ku dhagaanaynaa qofkana siyaasadduna si ay isu bedelayso wa idinka arka dee laysaniska ama duruusta ka socda ay qaadanayso marka taana waxaan eegayaa aragti inuu qofku yeesho de weyga lagaaga hoos baxaya tan baa kugu dhacaysa go-aan adag baa lagaga baahan yahay ragannima lagaga baahan anagu halkan imika ragannimaanu ku fadhinaa go-aano adag baanu go-aan ka gaadhnaa aada u adag oo culus waa nuu soo badheennay waa nuu qastinay marka waxaa loo baahan yahay mihnadaha kale dadka ku shaqaynayana
ee siyaasadda iyo kuwa kale la mid yihiina inay saas oo kale ugu qasiyaanoo si degan ay go-aamada u qaataan, ka fiirsadaan markay guurayaan, ay eegaan waxooda, ay ilaashadaan. Laakiin inaan mas-uuliyad cid ka soo bixi weyday inaan laga filin in cid kale lagaga baxsado, annagana lagama baxsan karo meel lagaga baxsado oo na lagaga baxsano anagu ma noqonayno. Hay-adda garsoorkana hala ilaaliyo, waxwey ciddii go-aan qaadanaysa ama go-aano masiiri ama siyaasi qaadanaysa halkan scape goat ay kaga baxsato kama dhigan karto. Wax qaraarkayagu uu cad yahay, si fiican baan ugu aaminay, waa lagu qancay. Maxay hayday dee intaasaan idiin sheegayey, halkanna waa meeshii ugu sarreeyey ee qaranka. Horena go-aano adag bay ugu gaadhay, madaxweyneyaal doorasho isku haystay go-aanka gaadhay oo dabeedna ku qancay doorashadii 2003, xisbiyaha hore ugu qancay, ururaa ku qancay, axsaab baanu difaacnay oonu dowladiyo go-aano adag ka soo saarnay. Tajaarib badan baanu soo marnay, aniga iyo hortay labadaba ay maxkamaddu soo mareen. Marka in hay-adda la ilaaliyo lagu kalsoonaado, wax siyaasado anagu aan ku jirnaana ma jiro. Taana waa aniga idin caddeeyo, shaqa annaga noo taalla maaha. Waa rafcaan baa la soo qaatay, galkii waanu celinay. Waa assignment u yaalla guddiga diiwaangelinta inay eegto shirarku qaabkay u dhacayaan, ma sharciba. Ilaa waxay awood u leeyihiin in natiijooyinka shirarka ka soo baxa, sida uu xeerfoodhin siinayo, inay guddigaasi tiraahdo sharci maaha, shuruucdii looma raacin, lama buuxin, arrinkaas soo baxay sharci maaha, ilaa awoodahaasay leeyihin. Marka intaasaan doonay inaan clarification ka sameeyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin hadalkana. Marka la hadlayo in meel loo dayo oo dee imika wax weeyaan, marka maxkamadii waddanka oo dhan dee kelmado qalafsan lagu isticmaalo, taasi laayiq ma aha. Anigu marka afkii garsoorka oo dhan baan ku hadlayaa. Marka aad baa u mahadsan tihiin. Intaas baan clarification ku sameynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.